waska caado mararka dhaqanka siyaasadeed in waxyaabo iyo buuq ay dhacaan laakiin buuqas mar walba iska xalsamaa marka xarabna inuu saameeyin ciidamada xogga qaybada kala duwan sida booliska inuu waxyaabaha siyaasadeed ay saameeyin halkan lagu sameeyay howlgal lagu xaqiijinayo dhamaan amniga magaalada Beledweyne afarta xaafadood waxaan soo marnay inta badan qaybaha kala duwan ee magaalada Beledweyne annagoo u kuurgalayna xaaladda dhabta ah ee amniga magaalada sa ka warhaysaan birihii uu dambeeyey amniga magaalada aad u fiicnaa inuu marar qaar waxyaabo qaar ay dhacayeen laakiin xaqiiqdii mar walba waxaa muhiim ah in amniga la xaqiijiyo waxaan u mahadcelinayaa taliyaha saldhigga oo ah nin dhalinyaro ah hadda lasoo magacaabay sidoo ay u go'an tahay in amniga magaaladan la sugo annagana ka maamul degmahan waxaan diyaar u nahnay inaan kula shaqeyno taliyaha inaan u fuseen wax walba oo howl ah oo amni ku saabsan magaaladan sidii amnigeeda loo hagaajin lahaa waxaad ka waraysaan waxaan ka soo baxnay maalmihii ciida ciidul adxa haddana waxaan joognaa maalmihii xurriyadda isbuucii xurriyadda oo maanta kowda luulyo maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi koonfureed waxaan marka hore leeyahay aqbal iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogaan xaqiiqdii caawa waxaa la sameeyey howlgal aad u qurux badan howlgalkaana ma noqon doono kii ugu horreeyay waxaan rajaynayaa insha allah taliska degmada waxaan farayaa waxaana sheegayaa in ay mar walba ay ka shaqeeyaan amniga afarta xaafadood ayuu habeen walba koonto sameynayo afarta xaafadood ee qeybaha ay ka kooban tahay magaalada sida loo dardargeliyo amniga magaalada anoo ka faa'iidaysanaya fursadda waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto beryahan waxaa soo batay dhaqan aad u qaab daran oo ah in magaalada la kala dhaco mootooyin xaqiiqdii waa dhaqan aad u xun in bulshadii dad shacab ah ama dad hubeysan ay sameeyaan falal amni ku ah magaalada ayagoo mootooyinkii dad ka dhacayo waxaan rabnaa caawa kadib inaysan soo laabanin waxaan aad u mahadcelinaa taliska qaybta kan degmada sida ay ugu shaqeeyeen in si dhaqso leh loo soo qabto dadkii falalkaas ka dambeeyey waxaan isla garanay maamulkii dhammaan taliska hadda kadib qofkii falkaas ku dhaca in la maxkamadeeyo sharcigana lala tiigsado sababtoo ah ma dhaceyso in maalin walba magaalada si qalqal loo geliyo in dadkii la yidhaahdo labadii qaybood magaalada aan bari qoraxsanaa mootooyin kala dhacday ama dadaa mootooyin kala dhacay sax ma aha mana u dulqaadan karno in soo laabato arrintaas go'aamo adagaa laga soo saaray maamulkan uu ka soo saaray taliyaha saldhiggana aan wargelina in arrintaas si u dhaqsiya badan wax laga qabto walow shaqo fiican ay qabteen bulshadu waa isku mid magaaladan dadka ku nool waa isku xuquuq waa isku shacab waxyaabahaas waxay xaqiiqdii qayb ku noqonayaan ama waxay dhiirgelinayaan qalqalgelinta amniga ayagoo ka faa'iidaysanaya kooxaha argagixisada mar walba un dhibaateeya shacabka soomaaliyeed marka ma doonayna in loo heliyo amni darada ee waxaan rabnaa in loo heliyo dowladnimada iyo wanaagga iyo kala dambeynta caawa waxaan sameynay xaqiiqdii howlgalkaas aad u qurux badan waxaan ammaanayaa shacabka reer Beledweyne sida dulqaadka leh ay mar walba ay u adeegaan bulshada aynu u yihiin dad aad u dulqaad badan waa iska caado mararka qaar dhaqanka siyaasadeed in waxyaabo yaro buuq ay dhacaan laakiin buuqas mar walba iska xalsamaa marka xarabna inuusan saameynin ciidamada xoogga qaybada kala duwan sida booliska inuu waxyaabaha siyaasadeed ay saameynin haddaanan heer degmo annaga waxaas hadda waxba nooma gelin waxaan rabnaa shaqadeena caadiga inaan wadano amnigeena iyo ay u horeeyaan booliskana waxaan ayagana u sheegayaa in arrimahaas aysan waqti badan ku lumino shaqada ee noo taallo bulshada aan mar walba kaga shaqeyna shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أو فرين قراليضا وقوشو بإي في سي بلاس كاقا حدك تطب اللباتان يأفر حدك نمبر كا حدك لعكت أفر جيس أما كاركا كو هذا الكا حدك بقول لباتان يليح أفر جيس كدبنا راعة الماماها